مدحوينها دالكني كينيا ويليام روتو ايا وحا ولا حوغن كموجي قرشاها دولد فيدرال كالصوماليا اي دردر قلين ويسو اي كسابسان سو قبا قبين تهول قلق ميدوغا افريكي اتميس او قاتي انكا بدان سدح يطبان صنو او قداها الصوماليا اي كسوغن يهين حلي دولد كينيا اي عيدا مدي دا قيب كيهين هول قلق ميدوغا افريكي اتميس او هري اللوغو يقاني اميسون madaxweynaha inta uu ku sugnaa magaalada Washington isla markaana kulan gaar ah uu la lahaa madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden ayuu uga warbixiyay in xaalad qatar ah Soomaaliya ay gali karto Malaysia kooxda Al-Shabaabna ay qabsan karaan guud ahaanba Soomaaliya hadii dawladda Soomaaliya ay ku adkaysato in la bixiyo ciidamada midowga Afrika ee ADMIS ee dalal badan oo Afrikaan ay ugu deeqeen Soomaaliya si gabi ahaanba nabadii Soomaaliya dib loogu soo celiyo Ruto ayaa u sheegay Joe Biden in inta uusan aadin magaalada Washington uu la fariistay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud una ka dalbaday in gabi ahaanba qorshahaasi uu ka laabto dawladda Soomaaliyana ay waji kale u yeesho qorshaha ay ku doonayso in dalkeeda ay uga baxaan ciidamada howlgalka midowga Afrika ee ADMIS Kenya ayaa ku andacoonaysa in xilligan aysan ahayn xilli ku haboon in ciidamada ajnabiga ah laga saaro Soomaaliya isla markaana qatarta Malaysia kooxda Al-Shabaab ay aad u xoogan tahay dawladda Kenya ayaa u sheegtay dawladda Mareykanka in ay ka doonayso dhigeeda Soomaaliya inay kala hadasho joojinta guud ahaan badhaqdhaqaaqyadan isla markaana madaxweyne Joe Biden arintaasi mas'uuliyad gaar ah inuu iska saaro ay tahay madaxweynaha Kenya ayaa waxa dhowr jeer shirar ay qaateen isaga iyo hoggaamiyaal badan oo Afrikaana waxaana ay isku raaceen in Soomaaliya xilligan aysan joogin xilli rasmi ah oo ciidamada howlgalka midowga Afrika ee ADMIS awoodooda hoos loo dhigi karo iyadoo dawladda federaalka Soomaaliya ay dhawaanahanba ku celcelinayso inay qasab tahay in gabi ahaanba laga laabto howlgalka midowga Afrika ee ADMIS in mar kale muddo kordhin loo sameeyo oo ay Soomaaliya sii joogaan dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku dadaalaysaa in ciidamada xoogga dalka ay la wareegaan guud ahaanba amniga dalka marka la gaaro dhamaadka sanadkan 2024 iyo waxa ka dambeeya dhinaca kale dawladda Mareykanka ayaa waxa ay ugu deeqday gawaari qufulan iyo waliba diyaarado intooda badan in muddo ah la isticmaalayay dawladda Kenya si ay dawladda Kenya ugu xoojiso dagaalka ka dhanka ah Malaysia kooxda Al-Shabaab madaxweynaha Mareykanka ayaa shaac ka qaaday in ujeedada ay u siiyeen dawladda Kenya diyaaradahan ay yihiin in dawladda Kenya ay hardan xoogan kula jirto koox argagixiso caalami ah oo Al-Shabaab uu la jeedo oo uu tilmaamay in haddii aan si dhab ah loola tacaalin ay qatar badan gelin karto Kenya oo ay u xulatay dawladda Mareykanka xulashadeeda ugu wanaagsan guud ahaanba Afrika qalabka military ee dawladda Mareykanka ay ku wareejisay dawladda Kenya ayaa waxa uu yahay 16 diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca ee helicopteriska iyo 150 gawaarida qafilan 16ka helicopter waxaa ka mid ah 8 helicopter oo nooca Hays loo yaqaano oo dagaalkii Vietnam ee 1969kii la isticmaalay halka ay baabuurta yihiin kuwa duq ah oo in muddo la isticmaalayay dawladda Mareykanka ay sheegtay inay ku haboon yihiin dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab in loo adeegsado baabuurtan ayaa iyo diyaaradahan ayaa la keeni doonaa dalka Kenya dhamaadka sanadkan ilaa iyo bilowga sanadka 2026ka maslaxa Abuukar Haaji KNN Nairobi wiilkaygiyo he iso 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraah bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega